casharkan waxaan ku baranaynaa controlling livestock disease oo ah habka looga hortago cudurrada noolaha ku dhaca. Prevention is better than cure oo ah ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. However, sidaa daraadeed, it's important to make sure that the livestock are properly looked after to prevent them from disease oo ah sidaa daraadeed waxaa muhiim ah in la fiiriyo noolihii weliba si saxan loo fiiriyo intaan laga hortagin cudurka. waxyaabaha looga hortago cudurka marka waxaa ka mid ah vaccination baa ka mid ah oo ah talaalkii. There are some livestock disease. xayawaanada qaar waxay qabaan cudurrada laga hortagaya marka waxaa ka mid ah anthrax baa ka mid ah oo cudurradii ku dhacay dhuunta, iyo foots oo ah cudurradii ku dhacay cagaha, iyo mouth oo ah cudurradii ku dhacay afka. It's important to have livestock. marka wax muhiim ah inay helaan noolihii vaccinated inay helaan oo ah talaal. At the red stage waana habka ugu wanaagsan of growth in order ee looga hortagi karo cudurka in la siiyo good protection oo ah talaalka. waxaa nagu xiga sanitation oo ah nadaafadu waa inaan nadiifino waxyaabaha cunayno iyo waxyaabaha cabayno. sidoo kale waa inaan nadiifinaa housing livestock, guryaha ku xareyno xoolaha dhaqano. Avoid the spread of disease. taasina waxay yareynaysaa ama ka hortagaysaa inay faafaan cudurradii. Some disease cudurrada qaar causing organisms ay nooluhu sababaan, noolaha bacteria iyo viruska iyo kuwaas breeds waxay ku tarmaan in unhygienic conditions, meelaha nadaafadoodu xun tahay ayay ku tarmaan. wax ka mid ah suuliyaashii baa ka mid ah, wax ka mid ah bulaacadii baa ka mid ah, wax ka mid ah meelihii xoolaha lagu xareynaya ayaa ka mid ah. marka meelahaas waxay noqonayaan meelo wasakh ah, sidaa darteed kaneecadii, daqsigii, waxyaabahaas oo kale ayaa ku tarmaya meeshaas. marka meesha ku tarmaan kadib adiga ayay kuusoo gudbayaan, waxayna kugu dhalinayaan cudurro. hababka cudurrada looga hortagayo waxaa ka mid ah proper feeding baa ka mid ah oo ah inaan cunto dheelitiran. Livestock should be provided. noolihii waa in la siiyaa with sufficient food, cunto dheelitiran, which contain taasoo ka kooban all the necessary nutrients, dhammaan nafaqooyinkii oo nooluhu u baahnaa, so that they may grow. taasina waxay u sababaysaa inuu noolihii kobco koro and resist disease, cudurradina uu ka hortago. tusaalahaan ilmaha yarka ah haddii cunto saxan la siin ama cunto nafaqo la siin waxay keenaysaa inuu difaaciisa yaraado. difaaciisa markuu yaraadana waxa fududaanaya inuu cudurradii qaado. sidoo kale waxaa ka mid ah controlida la controlayo cudurrada xoolaha ku dhaca. Controlling disease factors oo ah factor wax la yiraahdaa waa noolaha cudurrada gudbiya ayaa la yiraahdaa. wax ka mid ah kaneecada waa ka mid ah, wax ka mid ah daqsiga waa ka mid ah, wax ka mid ah shilinti waa ka mid ah, injirti waa ka mid ah, waxyaabahaas dhan baa ka mid ah. marka factor wax la yiraahdaa is an organism that spread of the pathogen, waa noolaha faafiya cudurka, which cause the disease from one host to another. wuxuuna sababaa cudurka inuu ka qaado hoostiga wax waaye waa nooluhu ku dul nool yahay. tusaale ahaan 2 qof ayaa halkan ah, kan waxaa dul saaran kaneeco, marka kaneecada dhiigga ka soo cabtay baa wuxuu leeyahay cudur, kadib wuxuu u keenaysaa qofkan halka fadhiya. marka sidaas ayaa wax la yiraahdaa hosti wax la yiraahdaa qofka ku dul nooshahay. to another wax waaye waa qofka kale aysan weli u tagin. The disease transmitting organisms. marka factorku wuxuu soo gudbinayaa cudurka ay qabeen nooluhu. sajaas wax ka mid ah noolahaas ticks baa ka mid ah shilinti, testifly oo ah daqsiga waaweyn, iyo mites oo ah qaniyadii. marka sidaas oo kale should be eradicated, waxaa waajiba in la dabargooyo noolahaas to control the spread, si loo xakameeyo faafitaanka cudurka oo ku faafayo noolaha. marka waxyaalaha lagu dabargooyo wax ka mid ah in nadaafadda la ilaaliyo, haddii ay kaneeco tahana in la iska buufiyo. wax ka mid ah kaalin baa ka mid ah. kaalin macnaheedu waxay noqonaysaa removing from the head and slaughtering the affected livestock oo ah xoolihii in laga dhex saaro neefka xanuunsanaa. neefkaas marka waxaa lagu sameynayaa slaughtering in la qalo ayaa lagu sameynaya. those livestock that become sick or may have disease, oo loola jeedo noolaha buka ama laga yaabo inuu cudur qabo oo adag tahay in la daweeyo, waxaa waajib ah noolahaas in la qalo si uusan cudurkiisa u faafin. sidaa daraadeed taasi waxay suurtagelinaysaa inuu cudurkaasu sii jirin xoolahana ku faafin. qodobka nagu xiga wuxuu noqonayaa quarantine oo Soomaalidu u taqaano karantiil. The isolation of affected animal oo ah noolihii xanuunsanaa in meel lagu hayo to avoid the spread of disease, si looga dheeraado inuu cudurku faafo. This also means taasna waxaa la macno ah preventing the movement of livestock oo ah in xoolihii gabi ahaantoodba la xareeyo oo meel lagu hayo. tusaale ahaan halkan waxaa loola jeedaa halkan ayaa waxa daaqaya xoolo xanuunsan oo cudurro qaba. marka xoolahaagii waxaa ku xanibaysaa meeshaan si aysan xoolahan ugu tegin.
haddii xoolaha u tagaan waxay noqonaysaa in cudurrada soo qaadeen marka gebi ahaantood waxaa ku karantiilaysaa meel u gooni ah. Treatment of the sick livestock, daweynta noolaha xanuunsan waxaa waajiba in la daweeyo intuu ku guda jiro karantiilka. waxaana ugu xiga safe disposal of carcasses, in si wanaagsan lasaga fogeeyo noolihii bakhtiga ahaa. Dead bodies, noolaha bakhtiga ah of livestock ee xoolaha ka mid ah, should be buried deep in the ground, waa in lagu aasaa dhulka ama la gubaa. taasina waxay deegaan ka saacidaysaa inay noolahan cudurradii ka dhalan lahaa ay baaba'aan. waxaan rajeynayaa inaad fahantay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.